iyadoo magaalada Buuhoodlo wadooyinkeedu markuu roobku da'ay noqdeen wadooyinka biyo fadhiisina ayaa dhalinyaro iska suul qaatay ee taladoon waxay bilaabeen inay sameeyaan xajihiirad iyo ceegaag wadadan ayaa waxay ka mid tahay wadooyinka ugu weyn ku yaala magaalada Buuhoodlo marka dhalinyaro taladoon ayaa waxay codsi u direen dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogta gaar ahaan qurbo joogta u dhalatay magaalada Buuhoodlo inay ka qayb qaateen bilicda magaalada Buuhoodlo ugu horeysay wadadan la dhisay isku xidhay xajihiirad iyo ceegaag dhalinyarada oo ka hadlana waa kuwan markood iyo marka labaad marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dhalinyaradan u taagan markasta horumarinta gobolka Cayn inta kadib bulshooyinka gobolka Cayn oo dhan waxaan ugu bishaareynaa in la wado wadada xajihiirad ama wadada aad gobolka Sool ee ka bilaabmata guriga dawladda hoose hotel Ileeya marta ilaa socota Talasoonta wadadaas aad ula socotaan waa wado halbowlo u ah ama wadada labaad ee wadnaha gobolka saad ula socotaan wadadaasi waxay qabtaa dhibaatooyin fara badan oo waxay leedahay godad aad u waaweyn saawgeed dhalinyaro iskeed isu xilqaantay ayaa waxay u kacday wadada sidii ay u dhisi lahayd hadda imkaaniyaadkii loogu talagalay waxbaan gacanta ku haynaa wixii kale waxaanu damacnay inaanu la wadaagno ama fariinta aanu gaarsiino bulshada gobolka Cayn waxaanu leenahay wadada nagala qayb qaata si aynu deegaankeena u horumarino qof kasta oo kamid ah dadka deegaanka waxaanu leenahay wadada nagala qayb qaado wixii karaankaaga ah adiga oo ku diraya numberka halka ku qoran hadii aynu deegaankeena aynu u wada kacno waxaanu wada qabsan karnaa wax kasta deegaanka ka halaysan wayna hagaajisan karnaa insha Allah bidnillah karim dhamaan baa saxaafadda khaasatan TV-ga caalamiga ee bulsho sidoo kale isxilqaamayaasha ay barnaamijkan daadihinaya taladoon runtii waxaan maanta isu xilqaanay ama u taaganahay barnaamij iska wax u qabso ah oo aan dhisi doono wadada xajihiirad oo ah halbowlaha wadada labaad ee magaalada bilicda iyo quruxda ee magaalada meesha laga soo galo wadadan oo ka bilaabmata suuqa ceegaag oo marta ilaa iyo xajihiirad oo wada aad u dheer ah ilaa iyo Talasoonta ee magaalada laga soo galayo wadada Laascaanood wadada aadka u dheer waxaan rabnaa insha Allah bal qaybteeda inaan si xilqaan u dhisno waxaan bulshada Soomaaliyeed khaasatan deegaanka gobolka Cayn cid u dhalatay dadka ku nool magaalada Buuhoodlo gudihiisa iyo dhammaan qurbo joogtaba waxaan si walaaltinimo iyo wada dhalashaaba uga codsanaynaa inay wadadan si xilqaan u dhisaan sidoo kale cid kasta ay qusayso oo ay ujeedkan iyo wadadan ba ay wax ku leehba waxaan oranaynaa Buuhoodlo maanta u baahan tahay in la shaqeeyo oo ay diyaar u tahay inay wax qabsato si xilqaan u dhisanaysa Buuhoodlo cid wax gashato un baa wax ku yeelan doonta cid aan la hadlayana waa cid Buuhoodlo rajada on kale insha Allah waxaan rajaynaynaa Buuhoodlo iyo halkii sanaba laba wada saddex wada inaan dhisano si xilqaana khaasatan deegaanka qurbo joogta waxaan ka codsanaynaa inay deegaanka qayb qaataan iyagoo oo kala soo xiriiri doona akoonkan oo si khaas ah u qaabilsanaan doona in barnaamijkan lagu daadihiyo biidmillaah karim bismillaah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta waxaan isugu nimid halkan inaanu bilowno qorshihii aan soo wadnay ee ahayd dhisitaanka wadada ceegaag ilaa xajihiirad wadadaas oo ay bilaabayaan isxilqaankeedana ay leeyihiin ururka taladoon iyagoo barnaamijyo hore waaweyn soo qabtay una taagan inay bulshada wax u qabtaan bulshooyinta waxaan ugu baaqaynaa dhul waa dhalinyaro la yiri in dhalinyarada taageeraan oo ay garab istaagaan isla markaana isku xilqamaan waxna qabsadaan haddaadan wax qabsan cidna wax ku qaban mayso waxaan rajaynaynaa aan u taaganahay kuna hanweynahay wadadan iyo wadooyin kaleba inay bulshooyinta iyo ururka dhalinyarada taladoonba ay si Jaamac Xamuud Salaad telefishinka caalamiga bulshada TV magaalada Buuhoodlo